السلام عليكم سو دوادا اصحابتا مانتا وحان جعلايستي انان دين سو كوبا فيلم هوايادا دقاله او آد عجيبوه لغونا مقا عابد ذا بايلوت وحبادان وادان جعلايسان ايا كاهوري مانكرا اسلقوده مقالكن فلان داوو او تحدر قصة فيلم كأن ما أنت وحاي بلاب ميسا سنة كون سجال بقولك ويا فرتنكا. عيدا ما ذي دول وينها الروش كأنتي لجوج دجري بلا وجد دجال كيل لبعد يا دونكا. وحاي كم مشغول السنين دي عارين تهوب كودا علوس يا داد جرين تموادين تروش كسل الله لو جاب أمان أهو يكون بتجلان. ست علم إذا شعب كنا وحاي دي عرسنا ينسات كفلان سيا يوجد يا رجروبان حالات كستو دق دق أه أو كو إيمان كرتي يجا. وحان مركي ببرنا يناد دول يسرى ولجوم جعابة بايلوت نيكولا. وحا وارك يا جبر يرى ولجوم جعابة أولجا أو عيدا عيان laba tooga ah waxa uu markii ba la soo baxayaa hubkiisa si uu difaaca gabadha waxa uuna garabka ka tooganayaa mid ka mid ah toogada waa ayna cararayaan markii ba cabsida ugu weyn ee hadda haysata Olga waa macluusha ku soo foodale maalmaha soo socda maadaama aynan haysan waxba inkastoo uu Nikola caawiyay inta karankiisa ah iyadu ma doonayso inuu u raaco halka ay degan tahay nasiib wanaag Olga waxa ka dhacay mar gacmeedkii waxaana qaatay Nikola waana halka ay ka bilaabmayso qisada jacayl ee duuliyahan Nikola waxa uu aadayaa furintii dagaalka isagoo adeeg sana yadi aradda nuqeidu yahay IL-2. Sido kale waxa ka garabda galama ya saxib ki Nikodim Grashnev iyago warar ku qaaday iedama di charmalka iedda gana galbaetka. Nikola waxa usifudu du awooda ya inu bartil mamet sada adu gisa isogo burbruna ya kolan yadi tangiyada ahaydi ya wuliba naziyin ti wadatay. Nikodim isaga waxa harayrayna yadi aradda hi charmalka. Waxa ino guddan bayn xaba doga da aysa madaxa. Halka awu yi hisa u isaga o no li su diwey gerida di aradda di ayana halka si ku burburtay. Nikola waxa usodul mara ya burburka di aradda saaxiibadii ay wateen aad buuna uga xumaanaya nasiib xumo marka la diyaaradihii jarmalka waxa ay soo daba galeen Nikola si ay isna u soo ridaan nasiib darro Nikola waxa uu shaqeyn waayay qorigii mashiinka ahaa ee diyaaradiisa waxa uuna bilaabayaa inuu isku difaaco bistooladiisa Nikola waxa uu ku guuleystay inuu soo rido diyaaradii ugu horeysay laakiin wali waxa la sii dagaalamayay laba kale ugu dambeyn waxa ka go'aya gaaskii diyaaradda waana inuu si degdeg ah ugu dhex dagaa dhulka cadawgiisa inta aanan diyaaraddu iskeed u dhicin jarmalkii dhulka joogay ee ka agdhowaa aaga ayaa markii soo istaarinaya gawaaridooda si ay u soo dilaan duuliyahan markuu soo dhaco. Nikola waxa uu isku dayayaa inuu rido gantaalkii ugu xirnaa diyaaradda, balse markala nasiib xumo uu shaqeyn weynaya gantaalka. Hadda waxay ku soo dhex degeen keymihii barafka ee uu cadawgooda joogay. Waxay ku tala jiraan labaduba inay sameeyaan dhimasho been ah, iyagoo gubaya diyaaraddooda si ay u badbaadaan. Jarmalkiina waa ay ku soo socdaan markan. Markii ay diyaaraddoodu qabadsiiyeen dabka, Nikola iyo Ivan waxay u cararayaan dhanka gudaha kaynta. Nasiib xumo Nikola waxa la kacay samina ku aasnayd bannaanka kaynta. Ivan kama uusan tegin waxa uu qaadayaa dhanka wabiga markii uu ogaaday in jarmalku ay ku soo dhow yihiin waxa uu Ivan saarayaa Nikola dhagax weyn oo baraf ah si uu u nasiibsado nasiibkiisa in yar un kadib Nikola waxa uu soo noqonaya miirka waxa uuna arkayaa askar jarmal ah oo rabta inay isagu toogtaan nasiib xumo waxa ay ka tooganayaan lugta waana dhaawaciisii labaad isma uu dhiibayo waa uuna sii cararayaa inta ay nafi ku sii jidha jirkiisa gudaha kaynta Nikola waxa uu shidanayaa dab si uu isugu kululeeyo una dharka ugu qalajisto markii la gaaray habeenkii koowaad kaynta waxa uu xiranayaa dharkii uu qalajistay isagoo diyaarsaday hubkiisa waxa uuna la soo baxayaa qiriiradii uu ku tegi lahaa Moscow oo markaas aad uga fogay waxa uu galayaa xasuustii jacayl ee ugu horeysay ee gudaha kaynta waxay ahayd bil kadib kulankoodii koowaad ee uu toogada ka dhicinayay Olga wuxuu siinayaa xoogaa raashin ah oo loo soo siiyay inuu isticmaalo haday xaalad degdeg ah qabsato Olgana waxay ka walwalaysaa inuu isagu macluul u dhinto waayo waa duuliyo ay wax walba qabsan karaan wuxuu u sheegayaa in ciidanku ay haystaan raashin iyo biyo ku filan Olgana way aqbalaysaa hadiyadda kadib waxay isweydaarsanayaan magacyadooda sidoo kale Nikola waxa uu dib ugu soo celiyay maradii yarayd ee ka dhacday maalinkii hore kadib xasuustaas Nikola waxa uu wali ku go'doonsan yahay dhulkii cadawga muddo 3 maalmood ah oo uu waxba cunin waxna cabin Nikola ayaa naftiisa ku badbaadinayay haraadiga biyaha barafka ah ee ku haray gudaha geedaha kaynta Nikola waxa soo weeraray habeenkii iyay gaajaysan laakiin nasiibuna waxa uu ku guuleysanayaa inuu iska caabiyo haddana markii la gaaro maalinkii ayay markala soo weerarayaan yeydii si ay u wariyadaan isaga soo oga cararaya ayuu ku dhaxdhacayaa saldhig ee jarmalka ee ku agyaalay kaynta nasiib wanaag waxa ay ahayd xilli saldhiga ay soo weerareen ciidamadii uu ka tirsanaa ee ruushka waxa agtiisa ku soo dhuumanaya askari jarmal ah duuliyihii ruushkana waxa uu ku sigtay inuu fashiliyo askarigan si arxan darro ah ayuuna u tooganayaa markiiba inta uunan caawimaad dalban weerarkaasi waxa ku geeriyooday 3 askari oo jarmal ah waxaana halkaasi ku sii ziyaadaya xiisadii dagaal ee u dhaxaysay jarmalka iyo ruushka baaritaankii lagu sameeyay askartii dhimatay ayaa waxa lagu ogaanayaa in mid ka mid ah lagu dilay bastoolad waxay dib ka xasuusanayaan duuliyihii
qoryihi ruushka ahaa ee lalaa ee ku dhex dhumaaleysanayay gudaha kaynta waxa uu rumaysan yahay taliyaha in ninkii dilay askarigani uu ku dhumaaleysanayay meel u dhow xiradooda nicola waxa uu galayaa xasuustiisii labaad ee gudaha kaynta waxa uu xasuusanayaa markale olga kulankoodii saddexaad ee gudaha magaalada nicola waxa uu sheegayaa olga in looga wacay furintii dagaalka una halkaas aadi doono waxa uu ka xayn doonaa diyaaradaha cusub ee dagaalka ee ruushka ee loo yaqaan IL-2 taasoo loo isticmaali doono burburinta xarumaha cadawga jarmalka sidoo kale waxa uu sheegayaa olga soo laabashada askarta loo diro howlgallada noocan oo kale ah inay yar tahay macquulna ay tahay xilli walba inuu dhinto wax yar un kadib olga iyana waxay ka tusaysaa boodh ku dhiganaa jidka magaalada ay ka timid waxayna u sheegaysaa inay magaaladaasi ka ahayd heesaa caan ah nicola isagu wax fikrad ah kama haysta caannimada gabadhan waayo isku magaalo maynan ahayn nicola ayaa si kaftan ah uga codsanaya olga inay geyso magaaladeeda balse waxay u sheegaysaa in aysan hadda macquul ahayn laakiin dagaalka kadib ay geyn doonto kadib xasuustaas bal inoo celiya gudaha kaynta nicola waxa uu naftiisii la sii halgamayay muddo 10 maalin ah si uu sii noolaado waxa uuna markan arkayaa kalluun barafaysan oo ku dhex jiray webi barafoobay baahi darteed ayuuna cayriinka ugu cunayaa markiiba nasiib darro waxaa mar kale soo weeraray yeydii baahnayd isagu markan aad buu uga tabar yar yahay kolkii hore ay soo weerarayeen markuu isku dayo inuu ka baxsado yeyda waxa uu ku dhacayaa dabin ku dhex yaalay kaynta waxauna ku sigtay inuu muddo waran ka surnaa godka wuxuu isku dayaa inuu salka ka guba geedka mudaca ah si uu isugu difaaco marka ay yeydu soo weerarto qaacay ka dhashay goysmada geedka ayuu ku xanuunsanayaa waxaana yaraanaya oksijiintiisa marka ay xaaladdu halkaasi maraysa nicola waxaa ku sii badanaysa xasuusta isagoo soo xasuusanaya xilligii isaga iyo olga ay sida fiican isu fahmeen oo ay xiriirka yeesheen waxay wadaageen wax walba waxayna ballan ku wada galeen in midba midka kale uu weligii cidlo uga tegi doonintaa beddelkeedana ay xaalad walba ku wada noolaan doonaan gudaha godkii kaynta nicola waxa uu diyaarsaday hubkiisa waxa uuna bilaabay inuu ka fikiro sidii uu dili lahaa yeyda halka yeyduna ay aad ugu gaajaysan tahay hilibkiisa freshka ah ugu dambeyn yeydii ayaa ku soo boodaysa godkii uu ku jiray nicola duuliyaha waxa uu ku guulaystay qorshihiisii ahaa inuu yeyda ku dilo warankiisa ugu dambeyn waxaa yimid nasiibkiisii nicola waxaa soo badbaadiyay ninkii lahaa dabinkii uu ku dhacay oo lagu magacaabo blacksmith wuxuu u sheegayaa inuu isku dhex qariya cawska dhexdiisa waxa uuna oga digayaa in uunan hadlin wax walboo dhaca in yar un kadib waxay la kulmayaan naasiyiintii jarmalka oo raadinaysa duuliyihii ruushka ahaa ee ku dhex dhuumaalaysanayay kaynta ciidamadii jarmalka waxay weydiinayaan ninkani inuu soo saaro hubka u wato wuxuu u sheegayaa inuuna hub isticmaalin yeydana uu isaga celiyo geeda mudac ah oo isagu samaystay isla kuwaasna uu ku ugaarsi tago askartii waxay la yaabayaan ninkan odayga ah oo jooga duurkan ay yeyda ku badan tahay haddana aanan haysan wax hub ah blacksmith waxa uu ku soo noqonayaa gurigiisa oo ay ku sugaysay xaaskiisa islaantu waxay isleedahay bal soo deji ugaarta uu maanta keenay odayga se waxay arkaysaa duulyo ruush ah oo aad u dhaawacan lamaanihii wanaagsanaa ee reer somaaliya waxa ay ku caawinayaan nicola in uu si dhaqso ah uga soo kabsado dhaawacyadii ka soo gaaray dagaalka faamiligiina waxay xaqiiqsadeen in nicola uu yahay mid khatar badan leh oo ay ku geli karaan baxar aad u weyn waana inay ka taxadaraan ilaalintiisa blacksmith waxa uu ka walaacsan yahay sidii ugu celin lahaa nicola dalkiisa hooyo isagoonan khatar la kulmin kadib waxaan ogaanaynaa faamilkani asal ahaan inay ka soo jeedaan ruushka laakiin weligood ay ku noolaayeen jarmalka in yar un kadib waxaa imaanaya askartii jarmalka ahayd waxayna odaygii u keenayaan qori beer gooya kadib askartii waxay maqlayaan cabaadka imaanaya maqaasiinka guriga blacksmithna waxa uu isku dayayaa inuu marin habaabiyo askarta balse taliyihii watay ciidanka ayaa baastoolad ku dhufanaya maqaasiinka nicolana waa uu aamusayaa markiiba ciidamadii jarmalku waxa ay weli isha ku hayeen guriga smith nasiib darro waxay arkayaan xaaskii smith oo sidata baaquli maraq ah oo ka soo baxaysa maqaasiinka taa beddelkeedana mar hore ayaaba la bixiyey nicola oo waxaa sii luudinaya blacksmith wiilkii uu soddon go ahaa iyo xaaskiisa oo lagu magacaabo misha markii uu taliyihii arkay in ay qiyaamayeen blacksmith iyo faamilkiisa dhammaan faamilka waxa uu ku hor daldalayaa albaabka gurigooda isagoo gubaya gebi ahaanba gurigaas nasiib darro waxa ay mar kale helayaan jarmalku misha iyo ninkeeda iyo nicola oo sii luudaya waxaa markiiba bilaabmaya dabaylo duufaan ah oo wata baraf xooggan labadii lamaano waa ay isaga tegayaan nicola ka hor inta aynan naasigu qaban taliyihii kolonyadan ayaa helaya nicola oo iska dhigaya wax meyda markii uu ku foorarsado ayuu beerka xabad ka gelinaya markiiba askartii kale waxa ay soo raacayaan dhawaqa xabadda yeertay kadibna waxaa si lama filaana ugu soo noqonaya nicola lamaanihii wiilkii uu soddogo ahaa smith ayaa askartii isku dayaya inuu ka hortago isagoo u tilmaamaya jiha qaldan halka misha ay iyadu sii jiidaysay nicola daal fara badan kadib misha iyo nicola waa ay nasanayaan ugu dambaynna misha waxay ku guulaysanaysaa inay nicola geysa xadkii ay isku hor fadhiyeen labada ciidan ee jarmalka iyo ruushka kadib misha iyo nicola waxay u tallaabeen xadkii ruushka nasiib xumo markii ay isku dayday inay u dhawaaqdo ilaaladii saldhigga intaay ka
shakiyaan ayay bartiida ku tooganayaan ugu dambeyn Nicola waxaa la keenay isbitaalka isagoo wali nool uu soo kacay markii ba wuxuuna dalbaday wax uu cunay iyo wax uu cabo in ka badan laba isbuuc waxba ma aanan cunin Nicola aad ayuu u naxayaa markii uu arko in laga jaray labadiisii lugood hadda waa amaan halka uu ku sugan yahay laakiin waxa aad u wareerinaya qarow wixii ku soo qabsaday gudaha kaynta si kastaba ha ahaatee tan iyo markii uu baxay Olga ma aynan helin wax fariin ah oo xaqiisa ka timi taasi waxay ku reebtay dareen murugo leh oo farabadan Olga waxa si lama filaan ah looga wacayaa isla xaruntii uu ku jiray Nicola iyada iyo koox kale oo heesaha garaacda Nicola waxa uu aad u xiiseynayaa muusiga ka socda banaanka xarunta waxaana isku dayaya inuu u gurgurto dhanka daaqadda si uu u arko bandhiga wuxuu maqlayaa cod uu yaqaan oo uu aad u xiiseynayaa inuu arko cid kale waxa uu isku dayaya inta karaankiisa ah inuu gurgurto balse ma uu haya tabar kale intan ka badan marnaba ma uunan helin fursad ah inuu mar kale arko Olga dhowr maalmood kadib Nicola waxa soo booqanaya dhakhtarkiisa waxaana loo xirayaa cagam macmal ah oo uu ku socon karo waxa uu dib u helayaa awood uu ku raadsan karo jacaylkiisa Olga maalinba maalintay ka dambeysay waxa uu sameynayay jimicsiyo badan si uu ugu soo noqdo sidiisii hore kale Nicola iyo askartii kale iyaguna soo kabanaya ayaa loo ogolaanayaa inay ku soo socdaan bannaanka xarunta waxa uu si kadisa u arkayaa Olga oo soo booqatay dhakhtarad aad u taageertay iyada oo jecel heeseeda Nicola aad ayuu ugu xishooday inuu soo hor istaago Olga isagoo curyaan ah iyo waliba inuu uga sheekeeyo dhibaatadii qabsatay Olga oo caraysan kana soo tagtay Nicola ayaa waxay maqlaysaa dhakhaatiirtii meesha fadhiday oo ka sheekaysanaysa taariikhdii mugdiga ahayd ee Nicola ku qabsatay gudaha keymaha barafleyda ah ee fog taasi waxay keentay in Nicola ay si dhaqso ah ugu soo noqoto Olga iyadoo dareemaysa ceeb iyo xishood hadda uu soo kabsaday Nicola waxa uu aadi karaa gurigiisa isaga iyo Olgana dib ayay u wada midoobayaan Olga oo fatashaysa dharkii Nicola ayaa waxay ka dhaxilaysaa warqad uu qoraal ku qoran yahay sidoo kalena qaybta dambe oo uga yaalla maab ama khariirad qofka iska leh xagga uu degan yahay Nicola dareenkiisa waxa uu sheegayaa in warqadani ay leedahay miisha inta oo miyir daboolnaana ay jeebada u gelisay iyada ugu dambeyn Nicola warqadda waxa uu siinayaa waalidka miisha miishana waxaaba dhalay dhakhtarkii daaweynayay Nicola laakiin waxaa la yaab ahayd markii uu Nicola sheegay in uu rabay inuu dib ugu noqdo shaqadiisii bayloodnimo dhakhtarkiisa ayaa si adag uga hor imaanaya fikirkaas laakiin markii si guud loo hadlo guud ahaan ciidamada cirka ee ruushka Nicola wali waxa uu ku yahay mid aad u firfircoon Nicola ayaa dib ugu soo noqday dagaalkii furinta waxa uuna mar kale duuliyo ka yahay isla diyaaradii IL-2 si uu burburiyo saldhigyadii Jarmalka Nicola mar kale waxa soo eriyanaya laba diyaaradood oo Jarmal ah isla gudaha dhulkii cadowga hadafkiisuna waa inuu burburiyo buundada taasoo uu horey u awoodi waayey filimkuna waxa uu ku dhammaanayaa Nicola oo si guul leh u soo dhammaystay howlgalkiisii ciribtirka cadowga caqabadda ugu weyn ee hadda haysatana waa inuu yahay shaqsi naafa Nicola waxa uu salaan geesinimo leh ka helayaa dhammaan duuliyayaashii kale saaxiibadii ahaa iyagoo ku bogaadiyay guushiisa waana intaas qisada filimkeena maanta waad ku mahadsan tahay daawada daawashadaada nagu taageer inaan gaarno hadafkeena si aad uga qayb qaadato korriimada kanaalka subscribe-da kanaalka si ay kuu soo gaaraan muuqaalo caynkan oo kale ah assalaamu calaykum